gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee banka dhexe iyo mas'uuliyiin ka tirsan bankiga dhexe ee Soomaaliland ayaa waxay maanta safar shaqay ku yimaadeen magaalada Borama, waxaana mas'uuliyiintan u horkacay gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaad ay si toos ah u tageen xarunta bankiga dhexe ee laanta magaalada Borama, waxaana ay halkaas ay kulan kula qaateen shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta bankiga dhexe ee magaalada. Socdaalkani mas'uuliyiinta banka dhexe ee Soomaaliland ay maanta ku yimaadeen laanta magaalada Borama ayaa ujeedadiisa waxaa lagu sheegay oo kuurgal loogu kuurgalaya xaaladda iyo goobaha kala duwan ee ku shaqeeyaan shaqaalaha banka dhexe ee laanta magaalada Borama. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha laanta lacagta ee magaalada Borama, Marwo Sacaade Sheekh Cabdullaahi Muuse. Soo dhaweyn kadib waxay warbixin kooban ay ka siisay mas'uuliyiinta banka dhexe ee Soomaaliland sida uu shaqeysa laantani. Guddoomiye, waxaan soo dhawow shaqaalihii laanta Borama oo diyaar ku ah oo ku jecel booqashada ayaa guddoomiye ku soo dhaweynaya. Guud ahaan laantu waxay ka kooban tahay dhismaha adeerkaysiin iyo shaqaalaha jooga faraha badan, maasha allah 19 qof baa laanta ka shaqeeya oo isugu jira madaxda, saraakiisha, horjoogayaasha, fuliyayaasha iyo gargaarayaashaba. Si habsama ayay u socotaa shaqada laanteedu. Waxaan waxoogaa guddoomiye ka cudur daaraynaa koobnaan ay nagu kooban tahay laanta, oon jecel in loo ballaariyo dhismaha laanta, in lanoo ballaariyo gaar ahaan khasnada arkiifiyada. Waa haddii qof shaqaal lagu soo kordhay nagu yarto intaa una ku filan tahay, waxaan codsanaynaa ballaarin laanta guud ahaan, gaar ahaan waxaan codsanaynaa khasnad oo nagu kooban oo imikada meel aan munaasib ahayn lacagta qaarkeed noo taalo. Guddoomiye, ayaan kula socodsiinaa. Waxa kaloon u baahanahay guddoomiye, waan kuu sheegaynaa laanta waxay ku taallaa faras magaalihii jidka weyn ee wadnaha ayay markaa saaran tahay. Bilicdeeda ayaan guddoomiye jecel lahay in kor la noogu qaado si aan markaa ula tartanno bangiyada kale ku yaala markaa dalka. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday banka dhexe ee Soomaaliland, waxaana ay dhammaantood ay suul taageen ujeeddada socdaalkooga maanta ay ku yimaadeen laanta magaalada Borama. Marka waxaanu ka bilownay horta bal in dhismayaashii laamaha banka in bal horta la eego waxyaabaha ka dhiman laanta xaruntii oo kalaanu dhisnay laanta berbera oo kale laascaanood ceergaab oo imika iyadana ay xadhiga laga jari doono haddii la yidhaahdo gebil iyo imika iyadana aanu soo marnay Borama imikana iyadana aanu kusoo dambeynay iyadana wixii aad u baahan tihiin iyadoo maamulihii kale joogo oo qoraal kusoo gudbin doona wixii ay u baahan yihiin oo dhan oo laysla eegi doono. Talabaad markay intaasi dhammaato kolay dee diplomacy isma taago, horumarku marba meel buu taagan yahay isma taago. Waxaynu hadhow hadban u leexan doonaa iyadoo haddana lagu jiro in capacity building kiisa saddexda magaalo magaalada kamid a ay tahay dee inaynu dhisno oo muuqaalkeeda iyo quruxdeeda iyo dadkeeda iyo maamulkeedaba la hagaajiyo. Waa naga go'an tahay guddoomiyuhuna maaragtay uu ballan qaaday in waxaa maanta idinka dhiman in la hirgeliyo. Waa wax weeye tayeynta shaqaaladu inay tay la yimaadaan oo taana aynu magaranaysaa sameyno koorsiyo laamaha lasoo maro oo niman aqoonyahan inta idin yimaadaan ida egaan oo idin tababaraan oo kor loo qaado oo magaranaysa dadka shucuurtooda tababaradu isma taagaan aqoon. Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu tilmaamay aanu socday markaa aad baan u faraxsanay maanta inaan specially aan halkan imaado aan soo booqdo. Borama waxay ka mid tahay laamaha kuwa ugu horeeya xagga dakhliga marka la eego, imika bashadkan ugu talagalay sanadkan inay soo saaraan over 30% bay kor u dhaaftay. Markaa taa qulid wax weeyaan mid lagu faana weeyaan, waxaanay ku imanaysaa dadaalkaad dadaasheen ee aad juhdiga badan geliseen. Weliba dee qaybtiina dumar kuladii maamuluhuna ay dumar tahay, head office muxuu ahaa sessionska ay u badan yihiin hablo. Waxaan filay markaa inay juhdi dheeraada geliyeen shaqadii ay soo saareen refenuga tii laga filayay mid ka badan. Waxaan horoodii ku imaan weyn waxa weeyaan laanta way iska dhisanta oo marka loo eego dhaascaanood iyo gabiile iyo ceergaaba iyo aad iyo aad bay tiina muxuu ahaa u fiican tahay muuqaalkeedu. Guuntii iyo gabagabadii guddoomiyaha banka dhexe iyo mas-uuliyiintii la socday waxay kormeereen qaybaha kala duwan ee laanta lacagta ee magaalada Borama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishinka caalamiga Star TV, Borama.